marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waxa weeye hadh iyo habeenba heeganka u ah inay bulshada u tabiso dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhacaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaan leeyahay nimankaasi waa naftood furayaal, shaqada ay hayaan ee wanaagsan in loogu mahadnaqo qof kasta oo mas-uul ah, xildhibaan iyo mansab ku doonid ka haya ayaan u soo jeedin lahaa. Marka hore, dee maanta waxay ahayd khudbaddii labada gole madaxweynuhu siinayey. Khudbadda labada gole madaxweynuhu bixinayey, marka aan xaqiiqada ka hadlo, khudbad aan waxa weeye haddii jira khudbadaha marka madaxweynuhu kale khudbadeeyo ee golayaasha ka hadlo, dareeno badan bay abuurtaa iyo xasaasiya marka la eego xaaladaha dalku taagan yahay. Marka la eego hadday doorashooyin tahay, hadday waxa weeye golaha xeerarka yaala tahay, haddii asxaabta tahay, haddii ishiyadii waaweynaaye dee ururada ay ahayd ee taagnaa tii doorashooyinka iyo mahore, waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu iska ururiyey oo qoraalka uu ama riboodka uu la wadaagayey khudbaddiisa ahayd inuu waxaan ku amaanay inuu taxadir badan muujiyey oo aan marka dee xaq xildhibaanku wuxuu leeyahay marka wax saxan yihiin inuu sheego, marka wax khaldan inuu sheego. Waxaynu diideynaa uu qof madax maran oo wax kastana mucaarada ama qof khalad kasta oo jira guulwadeeyo si waxa weeyaan milgaha dee ruuxnimada ka baxsan inuu qofku wax u taageero ama waxaweeye uga soo horjeedo. Khudbadaasi khudbad taxadir badan ka muuqday bay ahayd. Arrimihii doorashooyinka uu madaxweynaha waxaan ku abaalmarinaya, waxaan ku ammaanaya inuu arrimaha doorashooyinka qaabka loo waajahayo uu yidhi national dialogue baa laga gelayaa, maadaama tii ururada iyo tii madaxweynuhu saaran yihiin arrin qaran baa laga yeelanaya inuu yidhi waa ku ammaanaya. Arrinka loo baahan yahay waxa weeye haddii qaranku iskaga yimaado tashi laga yeesho arrimahaas oo kale, waayo arrimahan inugu kulmi jirin bay ahaayeen inuu odhan lahaa dee go'aan baa lagu socodsiinayayo taasoo horeynaysa, dee tareen bay abuuri lahayd aan wanaagsanayn. Laakiin dee halkaa taxadir buu ka sameeyey arrimo badan oo waxa weeye wuxuu ka hadlay horumara oo uu sheegay arrimaha haddoo la ka dhigo ee anagu haddoo la ka dhigo golaha nahayo waxaanu mas-uuliyaddayda waxa weeye buuggaa wixii uu ku qoray horumarkee uu sheegay, dee golahani waa golaha ku xisaabtamaya eegaya hubinaya weye. Marka bikulli ixtiraam waanu soo dhaweynaa waxa weye khudbadda xaqna uu lahaa, xildhibaanaduna waxa weye si qurux badan oo milgalba uga soo qayb galeen, dee barwaandooyin badan oo la waday oo khudbadda laga faafinayay golaha wakiiladana, dee waxay noqotay wuxun waxa weeye warsuuqi bay noqotay. Waxa weeye madaxdana waxaa dishaaday jeer barbagandooyinka kuwa maqaxyaha fadhiya u geeyaane beenta ay dhahdaan waxa weeye khudbaddaasa waxaasaa la samaynaya, waxaasaa laga soo horjeesanaya, dadkaasaa diidaya waxyaabaasa kare barbagand. Arrinka aad iyo aad baan uga xuma. Warbaahinta anigoo dalka dibaddiisa ku maqan ayaan falka saan uga xumahay u soo cambaareeyay kana hadlay madaxweynaha maantana codsigii u dambeeyaan u jeedinaya. Saxafiyiintii maalintii la xiray rag baa weli ku jira, in weliba maxkamadda la geeyey waan xogtoodan hayaa. Maxamed Cabdiilig iyo labada wariye kale xidhan madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa wixii intaa ka badnay dee waa ciqaab aan waxa weeye xilkasnimo dara weeye. Marka waxaan leeyahay mudan madaxweyne ibni aadanka ilaahay abuurtay bay saxafiyiintu ka mid yihiin. Waxa weeye wararka ay soo gudbinayaan warar togan oo wanaagsan iyo qaartabanba way ku jiraan, sida ibni aadanka khaladku uga dhici karaana waa uga dhici karaa. Haddii khalad ka dhaco warbaahinta inay waxa weeye go'aan la qaataa in la ciqaabo sax maaha. Maanta waa taa warbaahintu waxa weeye wararka iyo warbixinaha gudbinaysay. Marka waxaan leeyahay bikulli ixtiraam mas-uuliyiinta madaxweynaha ku egdhown, waxaan leeyahay inta warka xun madaxweynaha u geyna warka wanaagsan u geeyo. Saxaafadu waa kuwa maalmaha warka idinka gudbiyey, markaydu xildhibaanada caayisaanba soo gudbiyey wariyaasha xidhan maanta lasoo dayan ololaha taladaasaan ku talin lahaa. Arrimahan wariyaasha qaabka loo waajahayana wariyaashan waxaan doonayaa golahan dadkii doortay baad ka mid tihiin, xildhibaan kasta oo golaha jooga wariyaasha dadkii u codeeyay baa ka mid yihiin. Kalfadhigaa maanta golaha
إلا عن صحيحنا يحدو على كارجو وليك الفرقي أجندي لما أنصحي إن حير كيس حافظ الوصول درو حقوق دينا هالكاتكا أيها قطان أو كل ما أبقى بطان أيها يدين سوى تشيدني أسي أي مرنكو قبحو قبشانا لسكاكين قوانا إيه ركن عقابتا اللي دكو عقابي سيو حاوي حقوق دينا لوصوغو موادن كالا إيه حل دماكا إيه مسؤول كان حقوق دينا لوصوغو حير كاوينة دو حاوي إيه برشر كدبادة كودا حير كا قولا إيه بدن كود هي هذا الضبط كوده، أما دي مسؤولين، أما وحوي هيد وقصية، أما إنستيوشن، أما إيد بضبط كوده، صحافة لفت الكوده وحنقول عليه يا حير كوده إيه ضبط كوده ويا، وحلب أنا دي أقول يد ويا إنه جرا هيم ويا إنه دي أنا ويا حير كي خلاص هي، يعرف ليش قيمة كل دي، مرك عقد ولا شيء، مرك أركا وحوي وين حير كانا وحوي لا صحية، حكومة دنا بقى قانون تشيدينا، وحوي ورياش على سيدايو. على ودي أنصح حافظ لك عبور قاعد يدبد مثل هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كو هذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كو درسو فرين كستو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سوماليلاند.